ساس نول مالمتك اللوغ الرادي امر بركه دد هدي ميسيدو جو دغلي ميس سمينتا الادها كلا دغون اي لو استعمالو فلشدا بيرها يا ارما كلا ايا شهرتانكيسا انت بدل او يحي ميد اد او فر بدل دير كدن وا كدغسان منكيسن وا خوقن ا انغنا وا خوقن ا تني وا شيكدا ان دونيو اني دي لو وداغو waxaan ku sugnahay goob lagu sameeyo yaambada misaarta iyo waxyaabaha kale ee qoseeyo qada beereedka ee ku taala magaalada Jawhar ha walaha ka dhiman hawsha ku socota marka waaba arki doontaa hadii aad si joogto maxamed abdullahi shari wa aabahan u kor galay in idin kaga soo tabiyo warbixinta xisaha leh iminka waxa uu ka sheekeynaya sida uu ku soo galay shaqadan ee maxamed shaqadan waxa la dhahaa beeraha dadka tacbahay ayaa wax loogu qabtaa marka xilliga beeraha ay tacabkooda la gaaro ay dadka noo imaanayeen waxay leeyihiin yaamboodhinkan hanoola daaba birtay keensahayeen qaybna waa loo sameeyaa qaybna iyagoo watay kuu keenayaan waxay ku leeyihiin loo sameey samayskaasa marka meesha u fadhinaa marka maxamed qasmiyaqaanada Jawhar kunool ayaa kamid tahay shaqada marka macnaheeda magaceed waxaa la shaqadan waxaa la yeedhaa farsamayaqaan oo ah yaambo masaar middi hadda maba taala laakiin masaar iyo yaambo ayaan yaambo oo beeraha lagu sameysto beeraha wixii lagu falo sidaad u fadhido waxaa kuu imahaya hal xabo haddii kale laba kuu imahayso hadii biri marka oo tacabka la gaaro ay shaqadeeda ay isdaba joogta maalinka ugu badan toban aa kuu imahaysa marka oo tacabka la gaaro maalinkii toban marka shaqada saas ma ahan wax xeer laga gaaro ama laga taajiro ee waa u dhicinta qutuljoonka caruurta aanan garanaynin maanta quraac ma jirto hadda laakiin ma arkaysid waa wax dhifa oo biriga caanaha ma laga helay biriga waay maana shaqo fiican oo hadda wax laga helaya ma aha waa kaas dhibi naadir waay xilliga howlaha beeraha la gaaro tacabka meeshaan waxaa jirta xilli ay badan tahay shaqada sida uu mar kale uu sheegayo maxamed cabdullaahi shari waa yaraahe dadka meelaad ka soo gashaad way yimaadaa timaan shaqada saaid maqaysa beero qodotada oo dhan waa isu imaahe xoolaleyda waa isu imaahe war masaaraan rabaa war yaambaan rabaa war ii samay aniga ii hormar meel dheer aan ka imid saasaa lagu dhahaa ayu nooca loo imaaha laakiin xilligan oo kale waxa waaye adiga fadhidaan nacayso waa isnace marka hadda maxamuud aacad raadiya telefishinka city Jawhar.